جمعيه المجاهدين السنه المسؤوليه على يوغو باقي بلشده سومالان للوينيو حسك مالينتا شهاده ده السنه مو كوبيغن تضبيه 18 كبش اكتوبر اينو كوچيرنو يدونا مدد اسكا سو وريغتي مدد تضبيه 30 سنه او كوبيغنيد 1948 كي او ها دغال كبر عدوري وحانا مالينتا ني تاريخ ده كا ورمي قدوميه جمعيه المجاهدين السنه المسؤوليه عبد الرساق جامع حسين عبد الشناد يقدمي كحينك جمعية داسي يوسف ميدل يقول كاضينا وحيدا هذين وشيدة ذا انو مانت هالكا نسكون نميدو حوي انو فرحين اما اوغيسيس انو سيد دينو انو كو اوغيسين انو بلشادة سومالي لان وشايدين تي اسنم دمان توت ان مالن تي شهادة ذا اسنم تدوبية طبانكي اكتوبر ay ku beegan tahay maalinta axada inagu soo socota 17ka Oktoobar 2022 taasoo doonayno inaannu bulshada Soomaaliland iyo mujaahidiintii dhamaantood aanu ogeysiino oo aanu u sheegno oo aanu ka codsano in ay ka soo qayb galaan xafladda qiimaha leh ee qiimaha badan inagu joogta ee dhiiga badan inagu joogta ee haldoorkii ummadani ay u gudgaleen in ay ka soo qayb galaan ayaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa in ay ka soo qayb galaan gobollada Togdheer Saaxil dhammaantood inay ka qayb galaan ayaanu u baahanahay Hargeysana wax lagu qabanayaa Hudheelka Mansoor inay ka soo qayb galaan oo hoolka soo buuxiyaan ayaanu ka codsanayna mujaahidiintii iyo cid wal om waxay dadanaynaysa oo maalinta qaaliga waxa badan inagu joogta inay ka soo qayb galaan intaan idinku yeedhe maanta oo inta inaad ogeysiiska aad gaarsiisan idinkuna muxuu ahaayay in saxaafad ahaan iyo muxuu ahaayay saxaafad ahaan inaad noo gaarsiisan oo muxuu ahaayay dadka ay noo isugu yeedhaan inay maalintaas maalin qiimo leh oo muxuu ahaayay haldoorkii Soomaaliland iyo ummadani ay lahayd ay u soo shihiideen in xafladooda la weyneeyo waxaanu halkan ogeysiis ku bixinaynaa saa gudoomiyaha ururka jamciyadda mujaahidiinta Soomaal sheegay ogeysiis amba wargelin ama xasuusin aynu dadka xasuusinayno inay 17kii Oktoobar ee maalintii shahaadada SLM oo ah maalin taariikh weyn ummadan reer Soomaaliland ku leh ama ah maalin taariikhdaas la xuso amba maalin sanadkiiba la qabto 17ka Oktoobar inaannu la socodsiino ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay joogto oo ay naga dhageysanayso inay tahay 17ka Oktoobar maalinta xadeen nagu soo socota ee 17ka Oktoobar halka goobta lagu qabanayaana ay tahay Mansoor marka bulshada waxaan ogeysiin inay halkeed uga dabaal degaan ka soo qayb galaan weyneeyaan miidiyaha mariyaan nin walba wuxuu taariikh u haya qoro uu taariikh wuxuu haya uu geliyo nagala qayb qaataan nala weyneeyaan nala abaabulaan marka wax weeyaan ogeysiiskaas aan qabanaynaa maalintaas aan dadka ogeysiinayna maalintii inay tahay maalinta xadda ee foode nagu soo haysa hadii Allaah uu dalo ogolaado dadkuna saa uu ku ogaado si aanu nagala qayb qaato ogeysiiskaas aan maanta idinku yeednay idinkuna inaad nagala qayb qaadataan oo qaybtiina ka qaadataan qolantiinu warbaahintu in dhalinyarada reer Soomaaliland ay tahay maalinta xornimadooda xornimadu waxa weeye waa shay qaali ah waa shay galay inuu dabaal degana waa xornimadii jamhuuriyadda Soomaaliland Ismaan Axmed Ismaan Sub TV Hargeysa.